Así en somalí. Yes. Ida al caigo, ay vada da cubano. La la ganera. Soya, soya, soya. Ahora el pibe ama inera. Entonces eso anda mato. Hola lo, marayo. Veni a darara. La lo. Okay. Inta iniga magna indoni shirkadi kalmadi toni tayro isagu ay tamay oo dad manaasayn iyo oo jibeef tuule jibeef tuule ayule yaay jibeef fi kutay matna waxa dooni oo kala inishay waxay helay ninka ay meesha ku jiray marka erbeebedi ba ay heshay waxay dooniyeen erbeebedi waa khalas weeyaan waa finish weeyaan waa baba weeyaan ninkani waxaan u maleeyaa inuu nin yahay nin canfar yahay inuu yahay baan u maleeyaa ninkan waa nin canfar baan u maleeyaa إنك سوء في صومالك في عن في عن في عن في عن في عن وها الله يو وها على هذا نصري كادر بالي هذا نصري كادر وها أوصارا سوور كيسة وكجرا أي مكان شو وها أوصارا محمود حربي بأوصارا محمود حربي أي أوصارا سوور كيسة نصري بالي هذا نصري هذول ربو ما ينكح سوء خمسة دقائق قرآن غير جبوتي هلا هلا وحيري إسماعيل عمر قال لي أم بينا قال ضفار أي خطر عباس وحيري وها بيراتي اللي بعطاه oo hawayraatee dibaata oo ay wadanka iyo dalka iyo dadka ay u geysteen majir weeyeedii wuu ay tamay wuxuu yiri kuwiinan mucaaradkii waxba islaama haysiin waad kala baahsantiin meelaha ay ku gaafsadeen mid kasta batraa weeyaan meelaha uu ka qeylqeeliyo waxba isla haysiin male ismana ogidina waxa haysiina male waxa wadanka uu qabaneysiina male beenalooyin baatiin naga aamus oo nidaaya wuu yiri buuqad nagu badsayna okay laakiin aniga ta iga yaabisay إيجي يا بس مركو يدي إسماعيل عمر قيل له بيقول وصل هذا القول ده جاي وحبيراته أنا حرب أنا هاي بيقولي عن تأي عيد قبانا يسامي جت بيقولي وحنت دونا سنين كراب بيقولي عيد وحقو خصبت من جري بيقولي أنا إربي بيد أيام كم ده هاي بيقولي ما كاو إيجي يدي إسماعيل عمر قيل لنا حبيراته وح وناجا مو يعني وحدي بعطوه حبيراته ووضنك وودي من مجرته inta kale wuxuu yiri islaanta khadra abeeso aad caayisiin biir waa marwo laqabo oo sharaf leh oo nin baa qabe afka faraha ka qaada okay waxaan ugu jawaabay dhageysto waxaan ka yiri war heedhe dhageyso khadra haday sharaf leedahay khadra abeeso haday sharaf leedahay ay marwo laqabo oo maxay sidii marwooyinka la qabi jiray in garanayna ee caadi ahayd oo maxayday hidiyo dhaqankan u lahayn ay tahay de gurigeega ha joogto sida caasho boqoro kale sida hooyo caasho boqoro kale gurigeega ha joogto siyaasadan iyo waxaan ay laaqayso ee shibisadii dhaqaaqadii eegi dhaqaaqab anaa kontroleele furaha ka qaado ma waxaad aragteed ma ka yidhi fiidiyoogii waad garanaysiin maaha iyadoo taabiicaas ku socota waxa la wixii minisarada jiray magaalada iyo waxa la wixii directora jiray sida line loo taagay taabiicaas loo dhigay oo maxay ahayd ninkan prime ministerka isku sheega cabdulqaadir kaamil uu ag socdo oo uu macnaynayo oo uu leeyahay sidii eygii uu hor ordayo sida maxayda waxaa lahaa butler balera butler of ingiriisiga butler server oo kale weyn waa server an server waa server oo kale sidaa leh kolba sidaa leh mafoliimka naaqusa mafoliimku waa max kolba sidaa leh taabiir ruush waa niyaaya fiidiyoga taabiir ruush ba ku socotaa gacanta u diiwaan gacanta ka dhukanayaan saas way sida boqoradii oo kale saas leeda oo xagaaba laga dhukanayaa madam le president baa leeyahay saas madaxa loo dhigaya saas leeyahay hadda waa loo sujuudayaaba war waxaan ka yidhi war heedhe bal waxaadna leedihiin khadra abeyse daaye bal iyadu mayna dayso horta iyadu mayna daysay faraha naga qaado bal haddaan doodoonana marka ha la arke haddaan cayna bal marka ha la arko haddaan gardaraysana bal marka ha la arko ayadu mayna daysa iyadii baan ka ammaan laanahay ayadiiba waxayagii oo dhan waxaan xoolo lahayn waxaan wadankayagii dadkayagii
شرفت يدي علن كيجي دولتني ماذا يدي وحي يقعد من وقع من لعنه ما حين دينا بالواي قفت كأمان لا داي ما تسكعليني مش واسك قاع موسي واسك عليني واحد هذا الحيتا هذا الحكي لو دقح ما تقول توري هذا الحكي الكري ويدد وضع عين ثم ما راس كله ما حد ولا هاللي يصير وامر ولا قبى وامر ولا قبى هذا يتعب نبى قبى نكها قبص له قرية حاجة كتو هاد وحي مرفسوف إيو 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 مرين أو بعانت هاي حس إيو أمان هكهرو ضكاس وحي تقول كده قبى نسنا هوا قبطه ومحي هذي ولو مدي دنتا لكن باب كان يدعني ودن دم باب يساي دعي سايو ودن كله كجود نولاني سو ودن كله إيه ودن كي خيرات كي سوي عرنا يقالي سو ودن كله هو كيني سو ضد كي ودن كله هنا قاجاي كل من يان ما حسن كامسنا وامي وامي ده ده كم يالين تا كم يالينو كم يالينو هدين تال نو جوينين كم يالينو هاي واسك شكل سندونا إيه واحد اللي دقيسين دونا واحد اللي واحد الراجي ركوا ما سمير رون طبعا كجاه الرجال ويرنيكي إيه واحد اللي دقيسين تومي تيرو قدد من سينيا أول قدد وان خدي لي عليه يلا دقيس ولا ليال ميكروفون كانوا وانا نيجي دقيا وح نبى أقرأي نبى أقرأي حاس كيسة وح أقرأي أنا دمر كم عيا هذا تول دمر عن عيا وك حرام ويان دمر هو بشر ويان وضد كنا نلاي ويان وح ويان خطر عبسة وحنين أوكي معايو هبلها إن أنا معايو مركها وكان وجبرد نك قبا نك قبا جبرد الله يرحمه هاي هاي هذا معو الرجع هاي عضون كا نك قبا أو ضد بان لين يالي وعيا نين بالله الله جبرد أقرع عي نين نذير كذا أقع أقرع عي حوي دي بهوي دي أرنتي ومغلي نك أرنتي و كذا قال ما يا دقيست يا واكن دقيست وتومي تيرو نكني إستجع إني شيء دونه إنه تومي تيرو يعني أفكي سوي نك الشجع دقيست يو ضد بقى يسوع وعيا ضد بقى يسوع وعيا تجيست تجيست يا تومي تيرو هنا سيني هي تتبعي مع ابلي دي فام مغيب وكلي هي اسبس دك ولا وربا انا مش ببال دي قصا مركا او هنا سيني هي لكن هنا سكل ماها وحا وين وعو كبقيا ان سريهيسا سريهيسا وانوغاي صافو وقت مود ميرسي سريهيسا اني بخيسو او غبدان لا هيلو دغيسا ولي وحو ليه دغيستا يا Donne-moi un rendez-vous à moi. Tu vas voir comment je m'occupe des gens comme toi, espèce de connard, va que tu es. Okay. Fils de pute. Hein? Faut m'appeler moi. T'appelles ma femme, tu racontes tes conneries là. Appelle-moi moi, espèce de lâche. T'es qu'un lâche et tu resteras un lâche toute ta vie. Même tes ancêtres, ils vont te renier, espèce de con. Des lâches comme toi. Tu parles même pas.
Regarde, moi je parle devant devant ton micro, devant ton enregistreur, dans ton téléphone, je t'appelle. Espèce de petit con de merde. Donne-moi un rendez-vous demain, je suis là, tout de suite même, je suis là quand tu veux, où tu veux. Tu peux rien faire, espèce de lâche. Donc je vais raccrocher, puisque t'es un lâche. Et une femme comme ma femme, là, elle peut jamais être avec quelqu'un comme toi, parce que t'es un lâche. Et si tu rappelles. Tommy, dis-le, c'est Tommy qui parle là. Tu vois, Tommy, moi je me cache pas. D'accord? Je vais. Voilà, les gars, ça va, Tommy. كاسو عبد الله يا عبدي. Tommy, dis-le, c'est Tommy qui parle là. Tu vois, Tommy, moi je me cache pas. D'accord? Je vais. Et n'y goûte sur l'île, hein? Regarde. وعليكم الله سعيد جنب عدي السلام عليكم عاشا جمعة مبارك اوكي وكا وادنا عشان تومي او هناسي تومي تيرو او هناسي وينك عم اقلي جبت التوي بولي جبت التوي جبت التوي اي فوالا يا وداسي يا دونكاس انو دد لايو دد رير جبوتاي دا وان كوديليا فوالا وكادي وينك عم اقلي وان كوديليا بوكي وان كوديليا اوكي والله ني قبو بلاني قبو تي ان لاش و خويري فولا تاي بلاني قبو بيغي يا تاي بلاني قبو و خويري حيتا دد كي اد كسو تفيرنتي ايدينتي يا حيتا كنا عيا او كا عي مدني رير كين بو كلي واحد تاي لاش و حبب متي دا او عيتما نعم سدو عيتما يو كان نوت ايماجين يو كان نوت ايماجين سدو عيتما ايغن ايغو دلي اي اي ادونكا اي داير كا وا داير يسو دايرا يا دد كساو عايا كورا انا غنا داير بو نلي اي كلاون قف بو ما بايس نبا كورا والله ما حسبت سيدي قف بالآدم والله ما حسبت هنا داير بنو أرجنا عنك كبر هاي نين جوا أو ما حيدا عيسى عيسى أو عيا هاي كبر ما وا وحين وا مرة وين هلا نكش يجوا في هاي شيء لكن وانين لقرنا وانين عيسى وين هاي هاي وين
لكن إنساني كاني كاني سانو عايو وار كاني تومي تيرو وعوين وار نيكا والله لا وار تومي تيرو وين اف بي اي ده فراح لقى سارو تومي تيرو ستان ترافيكان ده دروغ تومي تيرو وترافيكان ده دروغ نيكاني وعوين نين افستيجيشن سميني انكيت بو سميني ويعدوني وانينو شقية الدولة ده هاس مرايقن كإيو فرازيسك عيدا مدى سردون كأو شقية انفستيجيشن بو وضي حاس كي سول الله اللي وحبور ربعينو ويديو عرنتي بو عقادي لين عكلو كده جيساني واكا او عراضي وحوين تومك ما هي ناسونا او ناكا ما هي ناسونا ناكتا لغا قادنا يا مالي او نيك الناكتا نوك راعينا دان كمالا ناكتا شقاكو مالي دان كمالا وذي فمسي اي واح واح كلاو حوك عرونا يو نعم ناكتا دو دي نانيني ناكسير مكالا لي سيرت هذا أردن بأكتهي ويبحين إيسا يوكا عبسونيا دروغان إيه وحن الحضي إيه وحن البابا إيه وحا يوكا عبسونيا إني شاكتو وهو إلا ليا تليفون كيغا إني عيد الله سوح هذا الشو نو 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 قف الله قف كي الله سوح الله ده تليفون كيغا هو أوجي هاي هو أوجي هاي إفكتين هو أوجي هاي مركا قف الله قف كي الله سوح الله بقى وكذا بقى هذا تليفون كيغا وعايا هاي وهلو سهل لين حاس كي يبو ليه ما واسدا وين شاكدو مركز تايواتا مركز واحد دون إني إن معايا هذي قف بقى يسوع عيي نكم بقى يسوع عيي صاحب يا لبلير كذي برنامج كيف هذا سوق علي هي يسوع عنا إلا متى عن معايا ضدك وأنا لا يرشي كي سنة مركز كذي من وين يسوع عيا مركز واحد وين واحد دون إني واحد الله يا عيسي قلبيت كان الله ما عيسي قلبيت كان الله وروح عن عيسي قلبيت كو روب كي ويني داي حوله ويني بطن نبت قال يا كنوا شهين وش بش برواق عاد كجرتين مانتا وحويان دتكيني ولا ليه نها أي جبوتي جوي ومرنيان قاجة ومرنيان سلع يس حرير بقى ومرنيان قميسي بقى دليا بابين عيا ويعدبينهين ويعدبينهين دتكيني دتكي ولا ليه نها أي جبوت كنوا ويدي بتيسين وحن أني جب هي إن دتك ولا ليه عاوسين أو عاد محايدة ولي جيم بينك عاون جرا عاد عاوسين مانتا سو غير ميسين نمكي ولا ليه نها أي عنفرد waxa weeyaan iyagu dhinacooda hawsha way ka wadaan waxaan doonaynaa walaalayaal inaad gacmaha is qabsatiin ninkiyo raga afreed ee walaalihiina inaad nabadgelyo ku wada noolaatiin inaad cadawgina meel uga soo wada jeesatiin in maxayda wadanka aad xoreysiin inaad iska shaambuureysatiin in maxay ahayd aad hinku islaynin ee maxay cadawga aad meel uga soo wada jeesatiin oo cadawga aad ka hor tagtiin inaan doonaynaa walaalayaal hinku ma hadsan ma garanaysiin marka ay waxa la wixii iyo hoo aba inaan ugu caawisiin ma doonayna walaalayaal ee hadday inimaynii yimaadiin inaa inamada si fiican ula dhaqantiin si fiican maxayda waxaad ugu qaban karaysiin ugu qabatiin waxa iniga baahayeen aad siisiin ayaan doonayna walaalayaal waxaan doonayna war cabdiraxmaan waan ku salaamay adeero waxaan doonayna in guri kasta oo reerka ciisa qoys kasta waan ku celinayaa waliba qoys kasta oo reerka ciisa qoys kasta oo reer ciisa waxa u diyaarisiin wiilashiina wiilashiina inaad u diyaarisiin إن أي حريان دتك ولا له هذا الوجو مثلا جالك دوشة كحيران جالك دوشة كفران إيه حريا كحيران إيه دتك ولا ليه نكو لوها يستل وجو مثلا يو إيه فلسطين كتر تاي إيه ستالين ستالين نوك على وها يستو إيه محايا هذا إيه إريتريا كتر تاي إيه محايا هذا بيلاروس كتر تاي إيه محايا ألبانيا سي هنجرتي كتر تاي إيه محايا هذا شاينها كتر تاي إيه دبعت هذا وجو وين وجو وين إيه بتاع دتك يجور كاج مسلم كاج جاينيز كجو ميستو oo kala alwo hayo ee maalinka sabab qaar la xiranayo qaar la daldalayo qaar maxayda meedkooga meel kasta lagu soo tuurayo koo indhaha laga soo saaray qaar la kubsanayo qaar maxayda kabiiriyada lagu dhaxiranayo war walaalayaal ma aanan ilaahiina ka boqo dadkiina caawiya walaalihiin caawiya u soo gurmada walaalihiin waxaan la hadlayaa odayada gandaha iyo ogaaska waxa weeyaan وحوين وار بقر وا بقر بهدينا مموقع بقرو بحضا ما انتا واد اوكت هاي دباتة دي كجرتو وانوغا هاي اينا جيد دير اي جيد قابا ما اوفو رساد دوت كاقا دباتة دي اوكساري لاي وانوغا هاي اينا جيلا دوفاري خطر عباسو اي محايا هاي دا جيد كو حرن وانوغنا حيطا اينا لغو منا سيهي هاد دي اد جبوتي تماد دي اين محايا دا جيال خلو قد غيو وحان دوان اينا اينا دادالك بديسين حاجة دولة دا فيدرال كي ايتوبيا اينا نقع عاوسين dowladda federaalka ee Itoobiya inaan naga caawisiin baan rabnaa walaalayaal hadii aan walaalannahay waxaan naga codsanaynaa Soomaalida Itoobiya anfarta Itoobiya inaad naga caawisiin sidaan gacansaar u la yeelan lahayn dowladda federaalka ee Itoobiya Soomaalidu waxay tiraahdaa war aan baburahaw
amba buur ku tiirsano, war maanta buur aan ku tiirsanna baan laanahay, buur waa nahaye, buur aan ku tiirsanna baan laanahay maanta, buur aan ku tiirsanno ayaan laanahay. Buurta kaliya aan ku tiirsan karno maanta waa dowladda Ethiopia weyaan. Dowladda Ethiopia weyaan buurta kaliya ku tiirsanaan karayna maanta. Sokran mesin. وريها يركن علنك عسى صوت ورطوري وصاحب يال صاحب تايقة موسى وبري صاحبه وعلن عسى لكن لو مبهانو علن عسى انكم بتاقي كرر موقتي علن عسى لكن انكم بتاقي كرر وريها دوني سينا علن عسى لو تاقو إسابتيو هذي كلام صاحبه سيفي عنو فريسو مركا وحوين وحان دونينا اينا نقع عاوسين سيلفو بلاي وحان شاقية دولود الدقانك سوماليدا دولود الدقانك عنفرطة وضياشة وقاشة ضد كم حي دولة دوشة غيّة سلطان ذا وقاسية ذا محي ذي مشيخ ذا هوانكا رلين يرى ذا وحكس وردت كني دباتا حيسة وقادة تقال كن أذهنكو اسكو الدين اسكي جوجيا جوجيا تقال كو حن لايا دولة عن فرطة دولة صومال ذا جوجيا وحن لها لايا دلن يرى ذا عن فرطة دلن يرى ذا عيسان لايا وار جوجيا تقال كن استوب مردن بيونا ديقني قد احدادن مردن بي ايو هداد حوق هيسين وأد حوج لدين سوى عي حوجة وقصوى عي إن جيل الضفار دت ولا لهنا أبو جوميستا فوسيا أبو بكر الكوي الكوليك بناي ماذا يي بي الكولكا بس كستواكي ما شت ستواكي ما بي على فاتفيخ فوتر إج فاجوا أيه فوسيا فاتن سور ديسي أوكي سو توس كي جي تي دير داكور تي بلوكي ولا waxa intaasan ta aan ku oranayo dadka walaalaheena ee Ethiopia degan ama aan farxad noqdaan ama Soomaali aan noqdaan wadaba okay waxaan doonayna walaalayaal war sheekadu way dhamaantay hadii ta tiintaanu adkeysan kareen regimekan barbarka ah ee dad cunka way dhamaatay uma adkeysan kareen hadii to quri caaradii waxaan ahayn oo shaqeynayo doofaarkani meeshaan kaga qaadni karnaa ma jiro سكر المسين دوفار كني قري عاردي إيانا بين اسكو شيقي وحان لها نمانك سياسيين تا أم بعن فرحة نقضان أم بعيسا نقضان أي جبوتي وحان اسكو ورهيد هذا خيالي قنات كنو شيين اسكو دايا هواوي قنات كنو شيين اسكو دايا وحرون تايد أركي سين عدك سبا أركي سوين كنو دقنتين ودكو سحوتين ودكحي وكاشي دال قادتين وادكو شقيسين وسيدا نوكا قد بلهين ورواكوتن سنوضو وحان خيالي قنية بينتن سأنا نقول جود بلهين ما عدد نهوت على أم أبستاكل كان نهوري على سأنا نقول جود بلهين وين فلان كي يقبلنا سيدا كليا إن كي جود بينه وقري عاردي وعمرك كعد سنة يا دمان نمك سياسي أنت إيرير جبوتي أنت يدونا بحنا قلنا إن ولا لا يلا أصل جرتين إن قري عاردي عن محيط عدو جن ماشك كي قعدنا إسكت تجنو وضع هذا الله عن وحن أود يوليس تمر يتعب عن هين عن مجلس هو جينو reer kasta iyo jilb kasta iyo qabiil kasta iyo etni kasta aan meel mid uga soo wada jeesano oo maxay ahayd aan waxna meel isla sii digno sida moodkan wadanka xoreyno aan u maamulin lahayn aan u kala dambeyn lahayn aan meel isla sii digno baska ma ahayn inaan wadanka xoreyno oo marka aan xoreyno annagu isku soo wada jeesano oo sida xamar oo kale ay noqoto ninka sabab meel iska soo rasaas iska soo tuuro naa taa looma baahno wax weyn wax siman oo maxay ahayd dastuur iyo maxay ahayd organization iyo maxay ahayd cadaalad iyo sinaan ku dhisan oo maxay ahayd meel aan isla sii dhigno oo maxay ahayd xeer samaysano oo maxay ahayd buug ku qorano oo meel dhigano oo maxay ahayd markan wadanka xoreyno in si xor iyo xalaal ah looga codeeyo oo maxay ahayd doorasho loo galo oo maxay ahayd qofkii dadka reer Jabuuti ay doortaan madaxweynaha wadanka ka noqdo maamulo constitution in la soo dhiso xisbiyadan been beentay balaayada ee bugta ah ee maxay ina geela doofaar uu sameeyay kala qayb iyo xukun sideedoo kale uu sameysana baabiino meesha laba xisbi oo kaliya aan kasoo dhigano kasoo sameysano labada xisbi dawladda Mareykanka inta la ciyaad dunida ugu xoogeyn ugu lacag badan ee ugu dad badan ayaa laba xisbi oo kaliya anagu waxaan sheegnaa 20 xisbi in ka badan anagu milyoon gaarin garan Mareykanku 400 milyan weeyaan laba xisbi oo kaliya leeyahay ay garan miisiin Faransiisku waa laba xisbi 30 milyan waa ilaa 70 milyan weeyaan dawladda adduunka oo dhan laba xisbi oo kaliya leeyahay ما هنا وحاول وانسكتنا سلينا وانسكبيرينا
xisbiyada waan isku darayna xisbiyada dhexdooda doorashaan soo samaynayna qofka xisbiga intooda u badan u codayaan baan hoggaaminaya oo xisbiga hoggaaminaya garanaysiin marka doorashadu bilaabantana waxaa samayn doonaa waxa la yidhaahdo election primaire waxa la yidhaahdo election primaire waa la soo eliminaynaya xisbiga dhexdiisa ayaa hadda imika kasoo qaad labada xisbi xisbi kastaba waxaa doonaya nin kastaba damac baa galo oo hamad buu leeyahayo inuu presidan noqdo doonaya okay maxaa dhacaya waa loo fotaynaya xisbiga dhexdiisa u fotaynaya okay waa la soo eliminaynaya haday 20 nin doonayaan inay madaxweyne noqdaan 20 nin vote bay soo dhiganayaan saxaaradaas oo xisbiga dhexdiisa memberka cotisationka bixiya kaarka memberka isaa fotaynaya soo garanaysiin qofkii ku badaya election 20 nin qofkii soo baxa 20 dumar qofkii soo baxa ayaa isku soo taagaya finaalkii election inuu xisbigii kale la tartamo xisbiga kale muxuu sameynayaa saas oo kale isku soo eliminaynayaan qofka xisbiga ay u soo doorto ayaa la tartamaya qofka kale xisbiga kale soo doorto saytu labada nin waa loo codeynayaa ama labada dumar waa loo codeynayaa saxaarada baa xukumaysa wixii ku dhaca that's it suffrage universel baa la dhahda one man one vote soo garanaysiin qofkii ku badaya marka warqadaha la tiriyo intii maxayday crosska la mariyay ambasada xunloo waxbay laga reebo wixii saxda ah la tirin qofkii hal food ku badaya ayaa bedel presidan noqonaya laakiin presidanka bawarkiisa waa inaan la xakameeyo sharci xakameeya oo bufaarkiisa controla waa inaan la sameeyo garanaysiin wax kastaba wax xakumayo xeer loo sameeyo xakameeya waayo haddii kale wuxuu noqonayaa faras xariga goosta buu noqonaya iska caymadaya oo wuxuu doonuu dhici wuxuu doonuu kubsan wuxuu doonuu xadi wuxuu doonuu xidhi wuxuu doonuu samaynaya no sida ina geela doofaar imika yahay oo kale no ina geela doofaar sharci la xisaabtama marka madaxweynaha sharci la xisaabtama oo in yar hadduu in yar dembi galo markaaba ka xayuubaya madaxtooyanimada oo jeelka ku rida oo wixii uu sameeyeyna maxayda kasoo gooyaba ayaa loo samayn doonaa hadduu alla yihahdo alcoholic bay badiyeen war alcoholic ma iniga khamriga iga bixiya war bal adweyadan ilaahay daawada war ma iniga khamriga iga bixiyo iyo iibiya khamriga war bal soomaalidan daawada niyo wax kale islahayaan male alcoholic war hageed ku aragteen anigoo khamriga cabaya hageed ku aragteen ayaa ini tusay goorba mana khamriga cabay ma miis baan wada fadhina waan salaada fadhina wada cabayna marka hageed ku aragteen anuu khamriga cabay war bal adweyadan ilaahay daawada wallahi waa cajiib ya de maba arkayaba waxani caaye I don't know who they are qofkani caaye ay alcoholic da iwaya wa ayo ha wa Indris Kako ay caaye Indris Kako ti bloqué c'est fini ma so galay sid meesha hadii tuur khalas wan bloqué ya Indris Kako wan bloqué so garan meesin mara taasan samaynayna laakiin maxaa muhiima imaka war wax walaalayaal maanta baaq baan diray waa aniga idhi waar caruurta ay hablahayagu dhaleen iyo caruurta ay ilmadeeraday dhaleen caruurta ay hablahayag ilm hablaha ilmadeerada ay dhaleen iyo caruurta ay inimada ilmadeerada ay dhaleen maxayday reeraha kale ama habluhu ay hablihiina reeraha kale u dhaxay dadka kale u dhaxay iyo dumarka kale ee shisheeye inimadeena u dhaxay caruurta dhaleen waa warwa caruurteenni weeyaan waa isku mid weeyaan dhiigeenniiba ku jira dadsid annaka weyaan waa annaka weyaan okay annaka inaga mid yihiin okay waan soo dhaweynayna intii wixii horeen odhan jiray waxbaa kasoo qaadina iska ilooa okay igamana daacadna iga min ahayn okay soo ma wakaas ivo partage marka walaalayaal iga raalli ahaada kulli dad iigu carooday arrimaha way jiraan iga raalli ahaada isaamax walaalayaal baqdoonay moi je ne peux plus dire ça encore une fois khalas wayna iga go'on tahay igana run maahayn tahay wata muddo kale walaalayaal dee waayadan dambe wixii aan niigu baaqay dee hawlihii ninkamaad soo bixin dee mad rabo de maalin kastaba inaan niigu baaqo waxa weeyaan lacag wixii aan ururinay waa aniga soo dhigay waxaan soo dhigay qolka maxayday ururka xoreynta dib u xoreynta jamhuuriyadda jabuuti whatsappka ayaan soo dhigay dadka memberka ah ururka ka mid ah
كوتيزاسيون قبل هي أن مرضو ده حيو عن كده راي محي هاي ده عن كده راي قول كواسابك هل كأيك أركي كران وح أورر كأي هايستو إنت ضد با العجل كلو الله يسود راي أولي أن سوق قادم بجرة إن شاء الله وحن سكو ده يعني أن سوق هذا تضوات كان يعني سوق هذا دون العجها لكن وح نيجو عصنا يا ولا ليا وح نيجو عصنا يا ولا ليا إن أنا إلو بين باقي يعني نيسو جدي باقي يعني نيسو جدي إن أنا إلو بين ولا ليال سنة نيشي غي دلني يرد إني ما أنت وضيار إني ودنا كي نحريان وقري عارد عدو من كذا قاضان سكلي مجرتو سكلي والله مجرتو والله والله يا بنيرما والله بالله والله أنا وأنا جاي دي وأنا وأنا جاي دي ورشلين ميل قنين تبي دتكني نقدان دتكني جنعي ولي جود أرق iyey arkeen nololay waligood arabi arkeen ma dooneen baawar xirina si deyno ma dooneen inaan ka hadle afhayeenka geela doofare xadraabiyad waakiin ilaa war wada kan inama wada qaadi karee inooga baxa waakiin ilaa anaka isqale soo garmiisin halka uu nino kashidaal qaata halka bulkeen ma daa uu kashidaal qaata kelmadda kashidaal qaata dadka canfareed iyo dadka ciiso maxaa nin reebe oo hadaba aad suweysiin inaan iniga yiraahdo marka nin yahay war wada kan inama wada qaadi karee anaka iska leh nooga baxa marka la leeyahay oo buuq anaga daaya maxay inii haray marka maxay inii haray waa 2020 waxa sidan inii leeyahay 2020 wadna keenu calanka uu qaatay 1977 le 27 juin abu qaat sogar mezin ina dadki wadaniinta aan la yiraahdo shalay baad soo gashay laana nadafiro oo kuwa maxay ahayday xirada qaxootiga ku jiray cali cade iyo holol aan ku soo dhaweynay aysan naga yidhaadin waa abaalkeen weeyaan waa abaalkeen weeyaan hay waa abaalkeen in dadkeenni wax baday caruurteenni wax baratay ee xidigaha lahayd kabine lagu dhaxiro hableheenni wax bartay ee askarta kamid ahaa in maxay iyagu caruurtooda naaska muujinaya caruurtooda inta dhulka lagu dhiftay iyagana jeelka lagu riday waa nood waa maxayday anakaas ku wacan war heede وعوين وارنك عيشان تادو كاعلين نك عيشان تادو كاعلين شرعي كامعلين شان تادو نكو كاعلين شايدانا كامعلين سوكر بيسي شان تينا أمبا نك عيلين كرتا إينا جيلا دوفاري خطر عبي سو شان تاون ولا تقنو وحان هينو نك قوانا يسا مجرتو شان تاون ولا تقنو ها عبسونينا عبسي دا يسكدايا شان تاون ولا تقنو والله وبالله وطلاينا ساعد نك قادنين ساعد naga qaadan mayso 1 hour naga qaadan mayso inaan shata dawlad ku ina gelo doofaar iyo khadraa mayso aan ka caymadanina meesha wallahi baan ilaahay waan igu dhaaranay waa dhaarta ilaahay waan hubaade waan hubaa wa hadaan soo daraacno meel ka soo wada jeesana way shan saacad shan teen hadaan la tagno saacad naga qaadan mayso ay si baadiye wardanu baadiyanahay qofkan baadiye igu caayay iyo hawar miin ogeyn maalinta dhawayta inaan la waranu baadiyanahay il faut bloquer ha dad kan baadiye oo aranu baadiyana haya maxaa kaloo ugu caay balwaye alcoholic baara haya maada khamriga marka dii yibisa adu iyo alcoholic noqonaya haya maxaa kaloo ugu caay haya balwaye ya qofkan ay caay baadiye ugu hay war baadiye waana maxaa jira wax kale mu jira baadiye ceeb miya baadiye ceeb noo goor ceeb noqdi baadiye horta war waxaan in casinta war af Soomaaliga soo bartaniyo ay baadiye wax la isku caayama ay ceebna ma هذه هذا نتركها يردن بعض ولا بعد يا سوقوا ها هذه وحب ما هنيو هاي شو ما مركا خوفكني عاية ها أحمد حامد ها واك واك أحمد حامد بلوك أحمد حامد وبلوك وين وعرك عرك عرك هوا ده الله درس ماذا ها ها إسكده وحير وحير شو ما له عيلها أنجح نومات كي ها افاتي سويفر تيني كام اوكي بارلي دير تينا كا بارلي ريغارد سو فرانسيسكو سو قوري داودا اني بادي يغي لي ريغاردي كوما اي لكري سون فرانسي ريغاردي سا اي بار بادي بيرسون وا اك فاتي كود فاتي سويفر ريغارد تيني كا بارلي Regardez, regardez comment il écrit son français.
Corrige ton français d'abord. Aïe. Ah, Hassan Hassan, ouais, il faut que les nomades, les guerriers nomades se respectent et partagent. Ah, mais voilà. Ali Moussa, ouais, ça. Mais ouais, bloqué, voilà. Bob Morris, qu'est-ce que tu veux dire? Marka wax weyn wa quoi ek wa arodan badi ab imudan war badi ana so quoi alors alors quoi d'autre quoi d'autre qu'est-ce que d'autre vous avez à dire sale ignorant vous êtes tous des ignorants aïe analphabète aïe uneducé aïe des sauvages vous êtes des sauvages vous voyez vous êtes des hier venus vous êtes des étrangers. On va vous déporter et je vous promets de ça. On va vous déporter et je vous promets de ça. Ça, c'est une promesse que je vous fais à cet instant-là. Voilà. Ça va, monsieur? Valentina, il y a un coup de Wallahi, Benma. Tous les Somalilandais qui sont venus chez nous illégalement seront déportés. Non seulement eux. Mais leurs enfants, leurs descendants seront aussi. waa qofkan soo qabali waayo waa soo qabanaya qof kasta waa soo qabanaya soo qaba qofkan li waayo maxamed fariid waa beri waa soo qaban waa soo qabani sug warda cabdiraxiim oo qabo qabo dee waka ina gulaal ma qabanaya ninka ma soo qabanaya السلام عليكم محمد فريد وبري. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سو هاي محمد فريد وبري. كسر هو عدا مدح بنان ومد عيسى الله يقام عيسى ميديا ونيدور. ما عاد ربط ولا لنا نلاقي تتوز نكادج. أكو سلام يا هورت برو. إن شاء الله خير بقول يا. هذه برنامج كاي هو حكو حرام. هاي. إن شاء الله وحن لي هاي. dadaalkii lagu adkaadaba meel buu gaaraa ma arkaysaa marka insha allah laliid kontini waxa qalbigaaga ka wadid iyo maskaxdaada ka dhex guuxa maalin bay maskaxdaadu waxa ku badan waxaa la yidhi qofka ma aragtay hadalkiisa wuxuu noqdaa ficilkiisa ficilkiisu wuxuu noqdaa mustaqbalkiisa marka waxaan ka hadlayno iyo waxaan ku fikirayno hadhow tolo wuxuu noqon doonaa camalkiina oo waxaan samayn doonaa beri tolahana wuxuu noqon doonaa mustaqbalkiina taasoo ah inaan ismaaciil doofaar meeshaan ka kaxayno waa nin u soo cad qaatay inuu ciisaha iyo canfarta meesha ka marxiyo fakhsakee barrow laasel difu wax kaga iman karayaan waa nin ciiso maanta iyo nin cafaroo dareemaya oo niyadiisa ka jirto inuu yahay waddanka ninkii lahaa markaas markaas waxaa la oranin jiray diktaateeradii yurub soo maray maxay ahaan jireen iminka dadkan yurub waa dad ka tegay maxayd qabyaalad qabyaalad tribalism laakiin waa la soo maray baro waa wax lasoo maray ma arkaysaa hataana waxaad dareemaysaa baqmila diktaateer adduunka meel kasta loo diktaateer ka aragta
waxaad garanaysaa baaba barrow inaad diktateerku dadkiisa uu hadhiriisa dhigo. Lukashenko belarus ya ninkan haysta ee iminka laga keri laayay ee 80% baan ku helay markii afraadii muuji waxay tahay ma arkaysaa, waa waddanka quraata diktaatirnimadu erob ay kaga hadhay ninkaasi inatiisa raggay qaba maxay inaadeeradii dubriyaashi sidii Ismaaciil Cumar bud ninkaasina meesha u haya. Markaas wax kasaale cilmi baa laga qaataa, wax kasaale waqti baa lala sugaa barro. Marka dadka waxaan leeyahay taa maanta aan ku jirno berito laguma joogay waarun waati waxaa orani jiray kelmad bay ahayd oo oday baa orani jiray iyo fatax bukaacana waan ka maqlay waxay tiraahdaa dadku goob maahino la wada guri maayo wax sadaaya tiraahdaa. Marka ninba waqti buu leeyahay baaba barro waarun Qadaafi shalay wadarkiis waddanka isagoo hagaajiyay maanta waa tagay. Marka way caburmaysaa way caburmaysaa way caburmaysaa, laakiin waxaa fiican inaan niraahno caburaadan gurtay qarxi inay qarxda maaha waqtigay doonayaan. Sax way isgaranayaan iyakuba letaasi kilva partir Ismaaciil Cumar isgaranaya inay waqtigiisu dhammaan doono, laakiinse wuxuu isku dayayaa inuu wax si yar adkeeyo. Barro maxamedow maxamed fariid waa beri war waxay doonayaan inta imaga ii soo galaan ayay doonayaan inay isa sabtaan aniga, war imasa saban karaysiin aniga been war beentiini iyo balaadiini waan ka daalay. Waxaan ku leeyahay maxaad dadka u kiciinaysiin oo dadka noogu diraysiin oo been maxaad isku abaabulaysiin oo noogu buuqaysiin ma iska kayidaysiin waxay maafba waxay maafba bal ilaahay ma kuu dhaariyay anaa kuu sheegay dabarro waxay saa u imanaysaa adeer hay waxay saa u imanaysaa ma kuu sheegaa qofku dowladdu waa maxay dowladdu qof insel person ma dowladdu waxay haystaan waa finos waxay haystaan waa markaas tule shows barrow inay kugu dhacayaan qof halgamayaa tahay qof gwaalaalaa tahay qof biilaa tahay biigaaga inaa la bedilo haddii la kari waayo adigaa la doonay inaa lagu gato. Maxamedow anigu biigaygu waa maxay? Wallaahi oo billaahi oo tallaahi wa dhaaf ilaahi wuxuuni magac ilaahi ba ku dhaaranay ma waxaan rabay war anigu lax xataa lax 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 ma taqaanaa hadday presidentka noqonaysa Jibuuti jimaavu shaqadeeda ma waxa kaliyan doonaya waxaan doonaya ninkan iyo naagtani inayna dhaafaan oo kaliya wax kale ma rabo anigu bis inaan noqdo ma rabo minister inaan noqdo ma rabo lacag in laygu siiyo ma rabo waxba kama rabo anigu waxa kaliyan raba war eygan iyo eeyadani dadka inay dhaafaan dad see dadkana inay xuruubaan waa imada xumanaan oo si xor iyo xalaala ay ku noolaadaan oo ayooga ay ka tashadaan intaasoo kaliyaan rabaanu mid baa kugu darsan baaba barro hay taasi maanta kuwa ag jooga kuwa ag joogay wax la cunayo wax la ruugayo yaa raba oo ku dandhamaysan ma arkaysaa dad baa halkan caytamaya abaqama misi baqi ifron ee kaniban iska yar tuuraya yarisuga inaadar yarsu silver play qofkan maan soo qabanaya aan tuuraya qofkan xaytamaya war dadkan hayada meega khamriga ii iibiyay horta war baladiyada ilaahay daawada war khamriga inaad leedihin waakan waakan wala waa kala soo dirow waa rag nacam Cabdi Wahaab Maxamed waayay sida dumarka uu sheekeynayaan ha waa Cabdi Wahaab wa Maxamed ninka xaytamaya shame on you hudaba ah waa hont okay ku socwaan tuure Cabdulwahaab Maxamedna wuxuu ku leeyahay maxaa dadka kaasoo horjeeda aduga u bolokeynaysaa baqsikee waxaan u bolokeynaynaa dad isku hadafan ahaa meesha doonaynaa inuu joogaan dad kale iskuma imanay sisaa la verite markaa adeer barre sheekadaynaan kusoo laabana waxaan ku yidhi defeedka si loo qarxinaya weyaan waxaan ka taaganahay barrow waqtigu uu qarxayaa volkoongu uu qarxaa iyo ditoon uu qarxo arkaysaa goortuu qarxi weyaan waxay su-aashu ka taagan tahay su-aashu waxay ka taagan tahay goortuu qarxi soo ma taana jawaabteedu waxay noqonaysaa
maalintay dadkani ninba maanta hadduu dadku gaaji ku dhimanayn baro dadka jabuuti ku dhex jira maanta ninka yaree qaqaylya haddii wax la siiyo ku yaro waxaa garanaysaa mooji kaarsangi dhulkaa geli jiray belbela oo qaqaylya duwan digaa may ku kale ku kale ama kayare door kale soomaa kayare door kale may isa ma garanay wuxuu oranay jiray intuu guryaha ooga hor fariisu oranayay waa kaayeega gurigeeni waan gaajoonayaa buu oranay jiray hay waa la shaqo geeyo markii la shaqo geeyna muxuu sameeyey intuu isagoo qayilaya ayuu iska soo duubay dalku kaama maarmamayo darbu kaama maarmamayo waa taa markaas qofka sale maanta markuu iraahdo war biigeyga lacag lama siisan karayo hadafkaygiiyo aniga layma iibsan karayo markuu iraahdo ayaa meel la gaari marka sabab adigana waxaan ku leeyahay halgankaaga waa la wada arkayaa waa laga gubanayaa dad baa ku garanaya dadna imikay ku baranayaan moogtahay marka runtuna isma qarisa barrow runtu runtu isma qarayso qofna wuxuu waxaa tahayna qof kama bedelayo qof kale waxaa tahayna qofka kuma samaynaya maarki marka maxamedow maxamedow menas nacam waxay iisoo diraan waxay iisoo diraan sarkey sarkeygii bay iisoo tuuraan xagan bay iisoo anigoo nacam sarkeygii bay soo tuuraan tiba muqiiq bay yidhaahdeen shalay tole u dambaysay ninkii hadda ani buur cali baa ila hadlo ma rabo inaan magaciisa soo qaadee ninkii maxaaday hadlayay wuxuu iga yidhi haddaad sidaa joojin weydid ood joojini weydid inaad ka hadashid arrimaha jabuuti waan ku dilaynaa bu iga yidhi ma maqlays afcad bu iga yidhi intuu meel soo fadhiista dee sheekadoodii waxay ku soo xadayba kudilaynaa dee qalinna shuuf inay wax dilaan iyo in kale waxaa la yidhi daalimku war fircoon fircoon muxuu ka yidhi nebi muuse waa nebi dhan barrow wuxuu ka yidhi ambu waan ku xidhi ambu waan ku dili marka sheekadoodii waxay kusoo gabagowday waan ku xidhi waan ku dili marka mid baan ku xasuusin barrow mid kalean ku xasuusin shalay suudaan wadarkiis cumar bashiir muxuu ahaa cumar bashiir ninkii qabiiladiisii ka dhigay buu ahaa rag jarannaalo waxba jirin ka riday maad garanaysaa barrow wuxuu ahaa jarannaalo uu isagu miiga kasoo qaado markaas maalinta isu kaa rogi uu ilaahay ku dulayn garan maysi waa inaadeerkii wallaahi billaahi inaadeerkii u dhadhawaabu ahaa muxuu ka dhigay jarannaal buu ahaa isagoo geeljira jarannaal buu ka dhigay dowladduna may ogolayn wuxuu lahaa 40,000 oo ciidana xamidantii baa la oranayay maad garanaysaa dacmi sariic baa loo bixinayay ciidanka deg dega wax kastaa la dhex gala nacam wuxuu siiyey maslaxad wax kastaa la xuduuda dalka dhexdiisa haddaan shalay markii laysku soo baxay dadka uu yar hahanjabay bilowgii laakiin dadku markay noqday un seul person wuxuu yidhi meesha ka qaada nik ninkii xiray ee maanta jeelka ku riday waa isaga marka maxamedow wallaahi baan ku yidhi wallaahi inaan waan hubaa 100%, wallaahi baan ku yidhi waqtigu bay sugan oo quri haysan oo waxba haysan haddaan maanta intaan xuduuddaysa soo taago aan idhaahdo war maanta waxaan u socdaa inaan waddanka iga xureeye waa kaa ii kaale haddaan dhahdo war waxaan ku yidhi xabid gebiga oo dhan baa inaygu soo daba filiyaan dadka oo dhan waxaa waa inaygu soo daba filiyaan ina geela doofaar waxu daacadi meesha ma jiro waa la isku dandhamaysanaynaaye waa la isku daldhamaysanayaaye bal ismaaciil dadka yaryar buu odhan waayey maaha waxa qabtaan oo wadda kaa dhisaan bal waa eegnaa rag uu baray xaaraanta oo xaaraanta ku daba bartay xaaraan haddaad baritid beritoola ku baray inaad ku rogeysa waad garanaysaa soo maa barrow marmdamac baa jira ma dhammaad marka ragga haddii lagu barbaariyo lagula shaqaysiiyo indho kulul oo fiicniy oo maxaa arkaysaa dictateer ahow laakiin waddanka dhis dadka dhis wax hagaaji dadka xumayn cadaalad u samee wax laysku haysta taasi maaha laakiin su-aashi waxay ka dhacday dadkiina waa cadaadin oo gaajan ku dili
هيا ما أعرف سأبرو ها دكتاتير نواهان تبريك أجوك وأجوك أيو لهيك هو ها كعنا يا ما أعرف فابيو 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 واتس رونج ما حاجه سكوالا بروبلم ما حاكو هيا ما هو باهان تاي صاحب ادو يا تاي هورتا بل فابيو يا تاي وريا ادي عدو عاوى انك انيش اذا انت هاي اوكي انا كو يل يل ماينو ما هي كده تاي حر حر كرر ماين انت اني كان ايا تاعو فابيو اكو ادي يا انيو وياكي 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 سوق بقبي وسوق بقبي يا هذا لوح يكون دنيا ها برو ها نبغى وقت بدي هي صح إن شاء الله وقت جيجي ان شاء الله واليد اللي جا سارين بنشوينا إن شاء الله ما أكو شاء الله سلام يا تكفي دي أنا تكفي بحان كله يا دي أنا هلقين كهذا كور اوكي وربص عن كله يا بابا اكرم عبد الفتاح يا اي في شيء قوم اللوضه بل سو شيء قف هذا عيت تمام من بلوغرينيا وهو عندنا إمك أكرم عبد الفتاح من بلوغرينيا عدو شو شيء ويوقف كقاملات فوق شيء غير أوكي فيفا ما ماسن أوكي كي أدي فيفا شكرًا أوكي أكرم كبح مش أبها هاي شكرًا كتروس أوكي كي دوتر ماشني إني ما أقوله إسكاب حماشة فابيو باليسترا إسكاب حماشة عندنا أوكي إني ما أقوله مال أنا نيجي جعلين هتكو يمنينا أوكي مال أنا نيجي جعلين هتكو يمنينا أوكي هذيك لو عوين حمان هي فول حمات كل كل ميسين وروح عن سوق بني عبد الله عبد الرحيم جلال هي عن سوق بني يا صاحب كي حد يروي جواب وهاي والله سوق بني شق وكسر وحي ويرد علينا هاي ما هو علينا وهذا ما سنت هذا رو وبريو thank you very much أد يا ما سنت اه تو بلوكي وان بلوكي لا بدان ان وان بلوكي وان بلوكي ها وان اري وان اري ورد اوي دي ما هي ورب ما يح معاك كو دعي صاحب اوي تليفون كاو الحرية دي هاي وقف كلو بلد كي جوه شكاين يا مجرى وهلا يا مجرى كوي كي او بي يا هلا يا مجرى دي وان سوقبته قف بلد كي جوه هلا يا مجرى هذا هاي اوقف هلا يا مجرى يا ربا ما يكون سوق قبطه يا ربا ما يكون سوق قبطه هاي قف ان سوق قبطه مجرى وما يقرا قف كي ربا ما يكون سوق قبطه نكون دون وحنا وحن دون هنا نيشيغو وحن دون هنا عدسدو اذا ماذا قلبك سيده الله الله يمك اذا ماذا قلبك سيده اي الله الله اذا ماذا قلبك سيده وار علم هذا الريال دقيست ولا الريال دقيست إذا تين بقى هذا وربطن كو وحوين مركا أدريس كقاضي سين والين داري كتاب قرآن أو كريم وقع أنت صارتين وقع دارتين صدق واحد بتقول دارتين وحد قول دارتين إن دلكا دتك أي دين تبع الدفاع عيسين أنت وقع أنت صارتين أو الدفاع وقع أنت كمارتين قعدت هنا مديك صح وحوين دلكي iyey dadkii iyey diintiiba way dhibaatoonayaan oo way dayacayeen oo waxa lagu hayaa dagaal xun baa lagu hayaa oo baab baa la rabaa in la baabiyo doonaya dadkeenii waa wada shoomer dadkeenii waa wada tacliin dadkeenii waa wada bilaa guriyo dadkeenii waa wada dik bilaa dikado dadkeenii waxa la waa bilaa cunto dadkeenii way sharaf la bilaa sharaf dadkeenii waa wada masaakiin dadkeenii inay wada qaxaan ay wada tahriibaan bay doonayaan ay wadankii faaruqiyaan diinteenii baaba bay ku dhowdahay dhooni qaatayaal baa miskiidadii wada fadhiya dhalinyaradeenii dariiqeeday wada socdaan meel ka sabab baar iyo khamri iyo sakhrad baa ka socota xanuunkii baa gawdaha ku haya guryaha xaafadaheenna dad xaafado ayaana naga tawaraya xaafado ayaana maxay anahay what's wrong ninka jabuuti anahay wata waan ku tuuraya waadmamad tagaysaa ma waan ku tuuraya
ثانك يو كريم وسيمة، ثانك يو فيري ماتش. انا هاي وان بلوكي، انا هاي ما ها وان بلوكيني، انا هاي انا هاي انا هاي اي بلوكي، انا هاي اي بلوكي. مرة واوي دينتني وبابا دقنكني وبابا دليرديني وبابا dadkeenii waa weynaa ee howlgabka hay waa baaba, wadankeenii waa baaba, dhaqaalaheenni waa baaba, tacliinteenni waa baaba, caafimaadkeenni waa baaba, ciidamadeenni waa baaba, dhaqaalaheenni waa baaba. Wadankeenni suudhay odhan shisheeyaa gacanta ku hay. Dadkii wadankan lahaa waa la tirtiray, waa la baabi'iyey. Qaar qurba joogay, qaar maxay xaafaduwa gaajo kule macaluule ku naystay. dadkii sharafta lahaa ee magaca lahaa ee la wada garanayay ee reer Jabuuti waa wada masaakiin maanta. Dad wada soo galayti oo la garanayn oo meel alla meeli ka yimaadeen aan la garanayn ayaa maanta wadankii sheeganaya oo kale dadkii wadaniyiinta nooga baxa wadanka nambooda deeqee ugarmaysiin. Hadal badan dhan baa dhaanta, hadal badan dhan baa dhaanta. Maxaan ku heshiinaa reer Jabuuti? Maxaan ku heshiinaa? Sideen u badbaadinaa wadankeenna iyo dadkeenna? Sideen u badbaadinaa? Sida kaliya u badbaadinayna waxa weyn inaan isku daraacno quri caaridii aan kaga qaadno meesha ninkan eygan eygu dhalay iyo eeyadan eeyadu dhalatay oo dhukeenna aan xorayno. Goormaan ballan dhigannaa? Ballan ma dhigannaa oo ma israacnaa oo waddankeenna ma xoraynaa? Maraa ciidamada qalabka sidow walaaleel waddanka heedhahada gacanta ku qabta oo eygan eygu dhalay ka qaada waddanka. Waxaan sheegayaa nimanka darajada leh, ilaahay baa darajo leh ee xukunka u dhowdhow, xukunka u dhowdhow waar wax weyn damacayni galo damcayeesha damiiryeesha dadkiina jeclaada dalkiina jeclaada diintiina jeclaada. War eygan eygu dhalay gaalkan gaal ku dhalay ee maxay ahayd bilaa diinta ah ee shaydaanka caabidaya ee wanaka madmadow gowracaya arbacadii iyo khamiistii iyo jimciya maalin kasta gowracaya sidoo ilaahay aaminsanayn ee shaydaanka aaminsan ee shaydaanka caabidaya labadan qof ee shaydaanka aaminsan ee shaydaaminta ee shawaa diinta ah aan waddankeenna ka xorayna ilaahay baan inagu dhaariyey shicibow dhammaantiin oo dhanba soo garabaysiin. Inta ayaan programka kaga tagaya maanta, aad iyo aad baad u mahadsan. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Maxaad noo haysaa walaalkiisa? xaaji cumar waxay waxay dhibaya aniga maaha, waayo waxay igu sheegeen waxaan ahay maaha. Marka maxaade maxaabanda ugaba caroonba waxaaban ahaynba. Qofku wuxuu yahay buu ka caroodaayo marka sirtiisa la ogaado ee la sheego wuxuu yahay buu ka caroodaayo. Laakiin aniga waxla waxay igu sheegayaan wax ka jira male, ma garanaysaa marka kama caroonayo ina waxaan ahay unbaan ahayn. Arrintii accidentkii dhacay ninka gacanlo wiilkiisu dhagarkii uu galay dadku waa afar qof buu dilay ninku. Dee laba garbood oo mid uur 9 bilood ay leedahay halkaa 3 qof weeyaan, ma qof kalaa jiray? Qof kalaa ilmo yaro kalaa jiro iyagu kablu wate haye. Marka Ismaaciil Cumar waa waxyaabuu ka helayay 42 reer baa u kala kooday haye. Dagaal baa ka bilaabmay Cumar Jaxiil haye. Qabiil dee anu magacdi ma kala garanayo, qabiilka gacanlo iyo qabiilka ninka wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddu ninkaasi waxa weyn waa qabiilka reer Tajuro, waxaa la yidhahdaa xasooba. Gacanloogu waa reer waa qabiilkii waxa weeyaan waxaan umaleynaya inuu yahay reer Dikhil, qabiilkan Dikhil dega dabnahaan umaleynaya dabinada. Ambo waa qabiilkan dega Ubuq ee maxay ahayd bedeetumeelada. haye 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 haa waa xasoobo weeyaan waa reer Tajuura haye. Waliba waa ragga ugu awood badan jamhuuriyadda Jabuuti oo waa ina geela doofaar bay la socdaan raggaasi, maad ogtahay? Ina geela doofaar qosqos bay u faraxsan yahay inay labada
laba wasiir oo ugu jeclaa uu isagu dabada ku watay oo khaayiniinta waaweyna. Ninkan waa ninka fruudkii dilay, ninkan gacloogu waa ninka fruudkiina u dilay ee qoorta ka guray isagii ninkii dhintay. Marka waa criminal weyn weyaan gacloogan. Waa labada nin ee uu ku dhaartay canfarta weeyaan ee Maxamuud Cali Yuusuf iyo iyo Xasan Cumar. Waan gartay Xasan Cumar markii yaasiin yaaba la dilayna waa ninka warqadii kolkay ragtii Soomaalida iyo dhan diideen, isagu gacanta guran ku qaaday u geeyey, waa la weeriyey. صح بالسوق هذا بالسوق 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 حاج عمرو حاج عمرو حاج عمرو بلي سوق دات كني ني ما كان ولا لي هنا عن فريد اي ماشي كجرا ايان دونيا ان ويديو ورا حسن عمر ما بدوتو ميلا ميسوا دمني ايسو شيغا ما دمنا ميسوا بدوتو ميلا لبدا ايسو كلا شيغا حسن عمر قعن لو اي هي كوسو تاسي ادغال ميس يا دمان ciise media wataasi waxa u diraysaa famiga marka laga hadluuqay iyaa leena kaasi tiraayla nisoo diraynaa, waa nila geeriyoonaynaa, dulunkana waa nila rabnaa. Marka ninna ma kala jeela canfar iyo Soomaali ma kala jeela, ninkani cadowga meesha joogi ama dalibiintan ku shaqaysana reerkay doonaan ha noqdaan cadow weeyaan. Waa hangool, hangoolku laba caaru leeyahay, caaru wax laysiga cadaadiyo iyo caaru wax lagu soo jiiro. Okay, محمد وادمنا ان ملايا انو وادمنا ان ملايا وار وا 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 قولدي برخد غرد ويان حسن عمر حسن عمر وقولدي عمر وبرخد غرد قبيل كي سويان وادمنا وار ريد خلويان ورك وار ريد خل ها وار ريد خلويان هذا بقى ارجع الله يا محمود يا هو الكلاء اي سومالي مش دولو وهنقول وهنقول اسرائيل كوشا قايس هنقول كا تسكن باديو انظر يا عيسى markay xoolaha reerka raraan hangoolka ooda ku soo qabsadaan marna way ku cadaadiyaan oo ku hagaajaan. Waa hangool raggani raganimo ma leh. Waxaa imikaa dana laga sheegayaa sida ay gabal baa lahahdaa abal abal baa lahaa qabiilkan waxaa lahahdaa qabiilkiisa abal baa lahahdaa abal able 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 baa lahahdaa able able laakiin waa reer dikhil weyaan. Haye haye وارير دخل وارير دخل صح ودمني وين ودمني هاي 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 كسر هاي محمود علي يوسف بالودر الشعركي هاي كرير كايون تروناتك كم داردن هاي محمد ياسين ومحي هاي بوليس بطل بدي دكتي ما دشت القصة أنا لا يعني قبل يومين ولا تشتت كل اللي ها سلام فرق كوماس سفخي هاي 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 او دد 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 بابل دد بابل لا يبا هاي او اه هاي يا اخوان مغلع حوالينا اغل كي هرم موس لغا سو ساري وحا ميل ير لغا سيال ايدي هوتيل وكيل نو شيغيي هاي بل اي ورن مخا لغو خدا ليدي نيكي دنسكي يو بيلونينكا موميلرا ها يا لعب لو دي وور فرما كان لا هي بلبلتر سو جيل جيليو اوغي هالير ديدا فاتين تو لغا ايو بوليس دوس او خدر يا لحيدايا معواله مايا كدلوين كيو دلسكا هي كان هنا وثيقه وان قال لي حسن انا بري ها مؤمن بر ما مؤمن حسن بر ولا مؤمن مؤمن حسن بر وار ما هي شباب ولا ما اودن وثيقه دلده يا ده وزير دلده يا خمرك يا دانسكا هي وثيقه دلده فرمي ولا حريا لبت مشوار ويرحي تويان ويدي ودن بولي هذا الاكشن كان دي اللي يوحلين يا مدعوينها إلا وفوال لسينين مايو إلا الاكشن كان دورتي هاي حدنا دي أنا إراء وكلي سبحان الله هاي وبلدين إلهي داوض هاي فوال وحال لغدكتي نين كستوى كرسي دونا يا أما الديريتير إنو نغضو أما الديريتير نغضو فوال بولي جيل كالوحدي هاي بلسوعة هاي
marka cawaalana xagee ka soo gashay kani wasiirka khamriga iyo dhilada iyo daanska xagu ka soo galay? Hay hay waan ognahay, ha waan ognahay, ha haye. Haddaba wasiirka dhilada iyo daaska ha ayaa loo yeeray haye, oo lacagtii awqaasta la urun jiray sekada ha ayaa loo dhibo waxa la dhaleeta furlaba oo dhan kaag u dhig wixii kale soo raaci belbela tag belbela caruurta kaag ugu kabo nin kastana kotokotun boqol boqol kun sii caruurtii baa la ururiyey haye. Halka laga daadan kuu sheegay marka ciyaalkii la ururiyey ee meegiga ay ku ciyaarayaan ha ayaa loo yeeray xawalo lagu yiri caruurta halka ay ku ciyaarayso si ay dumarkii iyo dadka xaafada u yimaadee u sacadeeyaan halkaa kaalay oo ku hees haye waranugagada askumaynaysaiyo fanaan la yaqaano caaman haye waxaa masla inay iga daa bukay haye barii kaala horta kaalay bukay haye arbaxayntu la dhacay golku diiday iyo asaat inuu ku daro meel police station belbela kuyaalu ku xidhan yahaw acuudu billaahi min ashaytaan haye haye. Markaad dulum haddaad samayso dulum buu u tegay halkaa markii yarkeera maslax markuu jabuuti tegay gaashiin uu u tegay madaxa ka soo dhunkaday odayguna odagan beedeega ayuu xawaalan madaxa ka soo dhunkado calankii saaray waan ogahay waakid waan ogeyn ha waan arkay waanaki arkaynay ha markaa beedeegaabu la socdaa maanta aad ka bixisa bay beedeegiga ka soo daayay dal haye haye waan garanay waan garanay. Marka labada arrimood waxa weeyaan waxaan ku dhiirigelinay waxaan arrinta ugu muhimiday albartu way naga sii jeeday war cadowgaani haysta unbaana haysta cadowgaagu waa cadowgayga waa runkana inaga leh hanu midow nooc yaa ku leeya walaalaayga afar waa run way ku maqlayaan. Waxaa kaloo leeyahay Ethiopia isaga unbaa isu keen diray waa dhulka wal walbaan wada deganayn walaalaanahay gool kala guursanaa caruur baan kala dagaalashonay haye maxamedow maxamed waa beri waa beri haye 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 ku soco ku soco ku soco diin baan wada leenahay masiid baan ku wada tukanaa waa xaaraan inaan isku dilno Ethiopia dhexdeedana ciisa weliba waxaan uga digayaa tolkeen ciisa ee guuraya ee xoolaha aan farta doonanaya ama dadka soo dilay ama afarta guuraysa ee ciisaa soo dilay ilaahay ka baqa waa xaaraan waa dulun joojiya dad walaalaatiina cadowbaa shukin diraya ka baxa leh intaan war ninkan xasan gadiidsho wata iyaan maxaan ka xishoonaa maana kadna la hadlaysaa waayahay way ku maqleen haye xaaji cumaro way ku maqleen waa xasan gadiidsho waa mid la soo tirsado doofaara doofaarka iyo wasiirka dhilada iyo daaska ayuu haye waan haye waa dad la soo dirtay weyaanu dadka inay isku diraan doonaya oo canfartii ciise inay isku diraan doonaya wuxuu kuleeyahay waxa odhanina canfartii ciise waxba iskuma nihin buu leeyahay laakiin uma dhego ma dhegayno waree canfartii ciise waa walaalo weyaan dhul baan wada leenahay taa ku xisaabtan haye xaaji cumar waaye inaan soo gabagabeeyaan doonaya rogram isku degmaanahay isku degmaanahay ogaadeenka aan isku dowlad noqonay iyaan ayadeenuna isa saaran oo intay wiilasheenni ciisaaga xunka isawaraabe yidhaahdi inay rasaas ku tiriyeen oo aaseen ninkoo dadkoogiina u sheegay kuwaalaba nagaga xunadna waayahay xaaji cumarow ku soco inaan soo gabagabeeyaan doonayaa walaalkiisa ku soco wixii aad odhanaysa dheh kadibna dee waan iska xidhaya midnimada reejabuuti midnimada ku dadaalaan kii gashanaadna waxaa leeyahay beesha ogaadeen waar inaga dhibtani haysta unbaana haysataa waxaad leedihin keligii ma jiro maantana amxaaraan igu soo socota dulunka digiga ku haysiin dhalinyarka ciisaha joojiyan leenahay kuwaana sidaa iyo duux waan ku salaamaya mahadsanidin walaalkay maxay dahay cumar ibraahim hadhagaale news afhayeenka hadhagaale news waan ku salaamay inaad yar waan ku salaamay xasan cilmi waanin wala salaamay dhammaantiin canfar iyo ciise iyo soomaaliba gebi waanin wala salaamay walaalayaal aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan xasan gadiidshe walaalkayow sidaad moodaysid maaha maxaan malaynayaa inaanad waxba warhaynin inaanad waxba uhaynin anaga kaala dhici doona xagga dambe adda rabti nala soo xidhiidh aad iyo aad baad wadiin maxamed maxamed axmed maxamed farid waa beri waan ku salaamay
dhammaan waan in wala salaamay akhyaarta aad iyo aad baan inigu faraxsanahay. Maxamed Yaasiin, I don't know waxaad ka hadlaysid ma fahmayo, waxaad ka arkaa casmeesha usoo dhigaysid ma fahmayo, waan in wala salaamay dhammaantiin aad aad iyo aad iyo aad merci beaucoup, sidaa iyo salaam calaykum iyo ismaqal dambe oo wacan. Salaam calaykum, bye bye. Sheer gareeya programka, sheer gareeya. Masujeega haa inagii la doofar storigiisa siduu wadanka ku yimiday iyo waxaasoo dhan waan ka sheekayn doonaa insha allah. Haye salaamu calaykum walaalayaal aadeer. Maalika waan ku salaamay adeero, thank you very much. Salaamu calaykum, haye salaamu calaykum, gebi waan wala salaamay.